gurigayga hadda kasoo baxay abti liibana usii socdaa ya. Asxaabta waa idin salaamay. Caawa, waxaan ku maqnaa xaflad oo fundraising ah oo loogu talagalay dadkeena curyaamada ah Soomaaliya jooga wheelchair loogu iibinayay. Halla iscaawiya. Abti Liima waa ku salaamay. Abti oo saale maa la qurbanaana goorma guursanay? Guur ah! Abti waxaan guursada ma arkan wallahi. Shanaana! Digada! Iyo dambas. Abti oo Liimaan oo caawa sheekan ku hayaa. Facebookgayga, Snapkayga caawa wiilan ka baloogay aan personal u aqaano. Oh my god. Waan aqaan hadda. Why? Waa qof aad u aqaan. Waxaan u baloogay Snapchat uu soo galay wuxuu caynayaa gabdhaha. Oh my god. Adduu kan inaag caya uu necba. Haddaba anigu waxbaan soo ogaaday walaalayaalow. Soomaaliya dadka ka imaaday, Soomaaliya meelo badanaa laga imaaday, gobollaa laga imaadaa, caasimadaa laga imaadaa. Ma fahmi? Haddaba anigu waxaan soo ogaaday Soomaaliya ragga ka imaada waxaa ugu dhaqan xun qaybta ka imaata koonfurta sababta ay weydiiyey. Weligay ma arag nin mudu ka imaaday ama waqooyi ka imaaday oo qof dumara caynaya ama gabdhaha guud ahaan caynaya. Marka sheekada aan idin guda galee, ninka Facebookgayga, Snapkayga aan ka balowgareeyey waa qof aan personal u aqaano, magaciisana ma sheegayo, waa asturaynaa magaciisa dadaa ila garanaya. Wuxuu ku leeyahay intuu Snapchat iska soo duubay, hadda shaqo ku jiraya, taraag wada taraag, taraag intuu barkin garaystay, ma hadalkii xikmaddii ka dhammaatay. ما حكمتي يا هذا الكيا كذا ما ضي مأجي بارن مو ضري ماي مأجي هذا بارن ضري أنت نحن كلا لسك جلا هذا يكون عندنا عين مأجت اسمش اللي قبله شو بكور يا جيبة ناقها الصومالي ده أهو ميك اب كا بابا هذا إسقاط ليك حتى أنا أنجرني إن سيد الله مرسل ورا ده جاي ميك اب كبري مركا مدوا مدك وبعد النبى تهاي محاق قابك ميك اب كلام مرسل كبري نمبر 1 مدة هذا كله محاق أنت ببلك وسو استك تقبر middeeda kale intaad public soo istaagto adoo nina oo gabdho kula dhasheen oo ay ku dhaleen oo ay walaalaha yihiin oo ay asxaabtaadi yihiin inaad make up-kooda ku mashquulsho. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo ka daran aan anigu u soo joogay niman raga, hadda ninkan is good looking waa qurxoon yahay, waxaad isleedahay inuu caafimaad qabaad u malaysaa kor markaad ka aragto. Marka qisadan oo gabdhaha u make up-kooda caynaya keliya ma ahane, qisooyin badanaa usoo taagnaa aniga niman gabdho ku karan oo gabdho laga kari la'eh koofurtayna ka wada yimaadaan. Marka kaalaya idinka idin weydiinayaay nimanka koonfurta ka yimaadow ama xamar ka imaw ama baladweyne ama kismaayo meesha doontee magaalada doonta ka imaawe dhaqankan intee ka keenteen? Wallaahi iyo billaahi tallaahi soo dhaar ma ahan, hadda nin waalan oo xanuunsan ma sheegin, laakiin nin fayow oo waqooyi iyo mudu ka imaado gabar caynaayo wallahi inaad arkayn. Marka waxaan maqli jiray ree waqooyigoo leh war waxaani waa ree koonfurku dhaqan malaha, dhaqan malaha war ilee waa barun waa anoo dhaqan xunahay. Marka waa fiiriyey labadii fiila iskay taabatay, waxaan iri kan aqoontiisa xikmad ka raaci maysa, xikmad badan ka raaci mahe, labada meel buu ka baloogay Facebook iyo Snap. Marka recovery waxaa walaal lagu yahay in wax laysu sheego oo lays qabto dhaqanka gabdhacayga iyo ma aragtay dhaqanka siloon reer magaalnimadii iyo ciyaal koofurnimadii iyo ciyaal xamarnimadii aan ku faanayna hadday noqotay in gabdhaha la caayo, taas reer magaalnimo maaha. Waxaan maqli jiray Soomaalida markii la waaninayo war qurbaha aad tagteen iyo wadamada aad tagteen dhaqamada fiican kaga dayda, war hadda ree koonfur oo ree muduga iyo ree waqooyiga xusmada dumarka kaga dayda. Marka arrintan meekaabka ay gabdhuhu marsadaan uu ka hadlay iyo ay ka hadlayaan wax weyn maba aha, lacib saqiir waaye, waxyaabo ka waaweyn oo diskastina awal khaatiyan looga taagnaano. Awalaa dhaqan waxay lahaayeen ah inay ibtooda nabaan, heblaaya ma taqaanaa ama taas ma taqaanaa, aad taabsadano aan ka xareeyano anaa iska haysa jirano. Marka ree muduga iyo ree waqooyigu waxay nooga dhaqan fiican yihiin markuu ninku xoogay ka waaso ilaa mid fayow gabar maba caynaaye oo yiraahdo waa taabsada camal waa la garaacaano. Marka no hard feeling, no hard feeling, aniga runta igu imaahaysiino waa taabsaday aa awal khaatiyan laga taagnaano, waa laydiin qoslay wax badanaa isu camirteen, waa isu camiraan, aada isugu camiraan, midaa meel soo fariisina nacnacnacnaca taas maartay digada waayeno waxay taamalano wah waayeno way isu qoslayaan.
لكن حمضة أنت على أجمرك إبتوض أي نبايان ما بقى من سنة أنا جنين جبروا حبان كل سمية إنه وح سمية ما بقى من سنية أنت بدل إبتوض أي نباني لكن حمضة النوع عاسة هدي مركن نينك سافر يستو جبر عايو أي الله ماذا كلوا لتشوك تور شد فكا بيني لهاين لكن كاسحوم وهاري لها مركا ركافر كينانو ولشان كافر كإمادو كي ونكسن ود ونكسن تاي كان حل وحبضنا أتقاننا متحنا النوع عاسة أو عمريننا أو ويلبا واحد حساب تقدر ستان ركافرو ويلك جبر له أقعيو أعمرو أقصلو تمارو ولا شها وكحري لا ده وكحري وأطاف صبي لوحه حقريننا قف أتقانا هذو عينا يا أقرين أشياء قف كي حتى أسكت لعناية مركن نبرجارو حنو صدسو إدب وياش وعلي السلام عيا مر لبعض يا مر صدحاد وولاشين كبت حاجي ريال ومن رنت أدوق إماه كي كحنا قاصي أطلع فتال أنا جيم حساب سنة لكن كي نمان كان كفرت كإمارة أنتوا دفعتها لياش الويا قاني اللي بنا هذا تلايو أجبت معاني شغلة هذا وضع وريا ورنيه هو أنا حاس عليه هي أبو ناك تان ناك تيدا دش كتقانا أنا مكرباشي كريم فهمت أدي كرباشي نو والله بمو سبحان الله هي علي جامع عبد الفتاح والكل وقت نحب جامع صعطوا ناك تان بمو يا برادو بم كسي بم